waana wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkeenna xiisaha lahaa ee fanka dhaqanka iyo suugaanta, isla markaasina toddobaad walba aan nigu soo bandhigno dadka isleedihiin waa tabayaan bulshadu. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeenna ugu martiya dad aad u qaaliya ee lamaanihii qarniga, Mowlid Xasan Faarax iyo Fayse Maxamed. Si wada jir waxaan leelahay barnaamijka kusoo dhawaada. Mowlid, waan kusoo dhaweynayaa, dee in badan adoo tumayuun baa lagu arkay. Waxaan rajaynayaa caawa barnaamijka inaad si qurux badan nagala qayb qaadan doonto xaajiyadiina. Dee in badan bay tiri xaajiga iyo tume, iyagoo markaasaad caawa u tumaysood aad ku fadhidid. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad oo nigu soo dhaweynayaa SRTV iyo barnaamijka fanka dhaqanka iyo suugaanta. anaguna mowlido in badan baan nigu faraxsanaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gashiin. Dee Fayse keligeedu bay barnaamijyada nagala qayb geli jirtay, in anigoo lamaanaad maanta nagala soo wada qayb gashiin aad baan usoo dhaweynayaa. Damar, hadduu mowlidna halkaa fadhiyo, caawa muusigii dul fadhiyo, xaajiyadiina codkeyga halaasigii halkala fadhido, waxaan u malaynayaa su-aalo badan laynoogama baahnaba. Fayse, si wada jiraan labadiinnuba inii soo wada dhaweynaya, aad baan ugu mahad celinaya si qurux badan inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadansiin. Dee sidaan filayo, hees aad barnaamijka nagu daahfuri doontiin waxa weyaan hees aad owlaadiina ugu talagasheen oo dee xaajiyadiina dina qaaso xaajigiina oo markaasi tumayo. Sidaan filay heesta ereyadeeda waxa sameeyey adke, laxanka heesta ayaa sameeyey aad iyo aad. Waxaan isugnaa waa codkii halaasigii iyo Fayse iyo xaajiga tumaya.
حقك ده في سينة فنانات هاي أو موسيشن كي ديجا أن كنا دعروت دلهم حلقو قرني مر هذين إنه هيسنا عاسو وقادين عرقوا كه هتان لي هاي هيس تاسي وعن عروت هذا وقادة دين إنه تاسي كجسون نقنو إن دعوة مولد بقى مشي فردي إن بدن بلدي موسيقى واحد تومي مولد حسن فرح موسيقى واحد تومي مر كان مولد بقى عوال كان فردي يد حاجي دي وتمي عن لأن هاي تكلم بدن باتر دي حاجي وسيجار ويجتمع موسيقى ده مر كان موسيقى سيجار لو تومي مر دوم أنت مشي يالو سؤالها كسي بدن مايا وهيس تقرش أيام مركن سودوينه هست قرشة إريدة ده لحن كده وكل موسيقى يسوق هذا المال السؤال ككلمينه لكن إريدة يلحن كده نشيك دوت إريدة كاسكلا أبوان أتكا يوين فنان كموسيقى سعد بن سلام الناس دخل إن ده موسيشن كني وشوق مريض حسن فارح ويسوقنا قبل حكومة قانا لين هاي عد كي في سه لاسي جابين سودوين يهست قرشة قصولك المدان كددانا وحانك قرشان مرض إيوه قاعك شذن لها بتيدا قلبي قوتر سنايد ربتيو إلان قبو قلبي قوتر سنايد ربتيو Yo,
hagaag fiisa heestii qorshan haddaan intaas kaga imanno iyadoo heestii xaajigaad ugu tala gashaynay noo soo socoto dee xaajigiina caawa halkan fadhiyo inta ka horeysa fanaanad cusub baa tahay walaalaan fanka ku dhismaynta imika in badanaad ku jirtid fankaaga ayaa kaalin weyn ku leh ood isleedahay haddaanu qofkaasi jirin fankayga halkaa ma gaadhin xaajigeyga mawlid xasan qaarax ayaa heerka isoo gaarsiiyey xoogna xaggan uga salaamayaa kuna faraxsanahay caawa inaan barnaamijka quruxda badan wada daadahayno iyo fanaaniinta abwaaniinta laxamaystayaasha aan halkan xoogeyguna uga salaamayo marna dimaashiyahay oo qaaliya ah marna walaaladay ah mayagana dhammaan aanan kala reebaynin oon halkan xoog uga salaamayo laakiin waxaasoo dhanba xaajiga ayaa ka wada muhiimsan bikoos isaga hadduuna taalin weyn kasoo qaadan lahayn ma aanan iyaga la kulmeen xaajigan si wada jirayn dee wad salaamana mar hadduu fiisa halkaa soo gaarsiiyo dee xaajiga hadal ma karaya caawa mulido aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga noosoo hortay aadna waan ku salaamana xaajiyadu waxay tiri dee mar dhaweyd xaajigan heestaa u qaaday oo xaajiga halkaa soo gaarsiiyey adiga laftigaagu waa tuntahay ama isku daydaa inaad heesaha laftigooga qaadidood bal hadda istaraadid xabadda xaajiyadda inaad u qaadaa wacnaan lahayd waan qaadaa anigu heesaha oo hadda ka horba waan qaadi jiray fanka markii hore waxaan kasoo bilaabana heesaa buu ahaa markaa markii labaad buna soo gudbayna wax tumo marka hadda xaggan waxaad u badan tahay muusiga heesihii uma badnin heesihii waa hore igu dambeysay kaalintii muusiga markaana waan haystaa hadda laakiin dee marmar xaajiyadda waad ugu tuurta xaajiyaddeeda gurigaa nagu heesa teeda kale waxaan xaggan aad ku salaamayaa abwaaniinta iyo laxaabistayaasha ka qayb qaatay barnaamijkan abwaan adka oo kale mustafa abaabi muuse gaas abwaan cadoosh maxamed cadoosh cabdishakuur alla yaadiig abgaal dhammaan xirse cabdilaahi fanaaniinta dhan ba xaggan aad dhammaan anaguna waan salaamanaa dhammaanba abwaanadaa tirisay iyo fanaaniinta iyo dhammaanba fanaaniinta deegaanka iyo abwaanadaa baan u salaamanaa dee mar haddaad tiri xaajiyadda gurigaa nagu heesaana dee heesaha banaan kasoo dhigi mayno hadhow aad guriga inagu heesi doontaa waan leeyahay fiisayna kusoo noqon bal heesta xaajiga dib aan u dhiganno ee heesta kale aynu kasoo horeysiin garwaaqsi go
sarmayso jacaylkaadu gogol dhigayso naftaydu garow sarmayso gacanna kaga siinamayso intaad garabiga sugayso wiliyo tala kale go'anso dunida gabar kale ka raadso wiliyo tala kale go'anso dunida gabar kale ka raadso jacaylkaadu gogol dhigayso naftaydu garow sarmayso gacanna kaga siinamayso intaad garabiga sugayso wiliyo tala kale go'anso dunida gabar kale ka raadso wiliyo tala kale go'anso dunida gabar kale ka raadso hagaag fiisa dawaxis lahaa fiisa mar duca waxaad shiginaa fadhiyo
oo muusigii la fadhiyay tahay heesta caylan bay qaadiyay oo adiga dunida gabar kale ka raacsayday xaqii daadiskana heestaasi looga soo qabtay fiisay bal hadda xaqii su'aalahan ku yara noqonay xilligii fankaas ku soo biirisay ma jira fanaana heesay jirtood islaahayd fanaankaas halku fanka ka gaadhay alleele inaad ka gaadhaa waan sidan nimcay asiino kale fil xoog taageer jiray magool wadaas buun taageer jiray adiyaa hadda marka waxaad isleedahay alleele inaad heerkoo ka gaadhi soo wacan anaguna waad aad iyo aad waad gaadhi waad aafi baan ku leenahay heesta waayaha adduunka ayaan mar labaad soo dhaweynayaa heesta ereyadeeda iyo laxankii adka un baa iskale heestaas waxaan laxankana iskale musagaas abwaan adke oo caawa barnaamijka qayb uu ka qaadanaya iyo mustafa hawaabi oo isna dee laxamadiisii caawa in badan mustafa leedaa ka tiraadeen aad baa labadooda si gaar u salaamayaa dee muusiguna waa xaajibi oo isagu mar walba waa salaamana uu salaaman yahay codkuna waa fiisa heesta waayaha adduunkana soo dhaweyna Samantana inu
xidiyo dheeftaan ka rabo daladaada kuma sugi waxaan u galaa dadaal daladaada kuma sugi waxaan u galaa dadaal waqtiyadan iswada durkiyadu xidiyo dheeftaan ka rabo daladaada kuma sugi waxaan u galaa dadaal daladaada kuma sugi waxaan u galaa dadaal dulmigiyo eedahooda naflahani rabbi kala aad baan ugu mahadcelinayaa waqtigooga qaaliga aynu soo siiyeen iyadoo gabagabadii barnaamijka aynu ku jirno heestii markaa fiise xaajiga ugu talagashan aynu kusoo gabagabayn doono bal intaynu barnaamijka gabagabayn cidda u mahadcelinayaa aynu markaasi ay barnaamijkan maanta kasoo qayb qaatay ay u mahadcelinayaa maan si wada jiraan ugu wareejin mawliid iyo fiisa deeto ayaynu heestii xaajiga iyo barnaamijka gabagabada iskugu soo noqon doona abwaaniinta dhammaan ayaan xaashi xasan oo iyaduna ka maqnayn laxamaystayaasha caasha sidoo kale inamadan iga duubayo lamaanta isugayoon aad umahadsan yihiin sidoo kale muubid xasan faarax xakan sagnaaduga ciyaalkaygan xakan ka salaamayo dhammaan ilma xasan faaraxoo dhamman xakan ka salaamayaa waalidiinta aabbaha hooyada dhammaan say u dhan yihiin xakan aan ka salaamayaa salaan qaalyaray xasan faarax say u dhan yihiin oon la kala jeedi karaynin anigu hooyaday iyo faamilkaygi salaamaya meel kastay joogaan walaaladay dhammaantood halkan aan ka wada salaamaya halkan kuma soo koobi karayo sidoo kale idinkuna waad salaamintihiin waxaan xaggan ka salaamayaa marka ugu horeysa waalidiintii soo koriyay inta inaynku soo tabcay ay hooyaday aabbaha igu horeeyaan mar labaad waxaan salaamayaa awlaadayda canifka ugu jeclahay mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan cid alli ciddii ka qayb qaadatay barnaamijka sida quruxda badan loo soo agaasimay ay ka kow tahay caasha marwaayaan xaashi iyo xaajigeeda iyo kaameramanada s r t v iyo editarada weliba habeen doono barnaamijkan iyagana aad baan u salaamayaa dhammaan waxaa salaamayaa baxda fanka meel kasta ay joogaan fanaaniin soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan fanaaniinta d d s i weliba shaqsiyaadka igu dhowdhow uu ka mid yahay xirse cabdilaahi cabdishakuur alayahadiig timiro jacayl ayaan ihaahdaa ayuub ayuub iyo xaaskiisan xaggan aad baan uga salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa abgaal farxaan daacad baan salaamayaa dhammaan asxaabteyda gaarka ee weliba fankan asxaabta ku nahay iyagana aad baan u salaamayaa
waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa una barnaamijkan ilaa aantood qabsoomeen muuqaal qaadayaasha muuqaalka qurux badan inii soo tabinayay Amin Deli iyo Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maalinaha barnaamijka quruxda badan si aad igala qayb qaadanayseen. Soo kale waxaan la ilaawi karno iyagana meel muhiima ka qaatay oo goobtan quruxda badan la gabadhii noo diyaarisay Aamina Cabdi Xasan aad baan u salaamayaa idda sharaf. Sidoo kale ayaan Xaashi baan salaamayaa sayigeeda Ubax Jamaal Saare Axmed dhammaan ba intii barnaamijka nagala qayb qaadatay anigoo Casha Ismaaciil aynu soo tabineyn habeynta barnaamijka waa Ilyaas Ibraahim. Intaynu barnaamijka barnaamij la mid ku kulmi doono waxaan igaga tagnaa heestii Faysa iyo Xajiga Daynow. Faysa Xajiga ugu tala gashay heesta magaceeda Haldoor baa la yidhaahdaa. Cabdishakuur Allaah yahdiig oo qaali igu ah oo heestadii ugu horreysay farstigii aan masraxa la soo istaago ii sameeyey ayaa heestana ii sameeyey. Laxankana Mustafa Abaabe baa iskale isaguna sidoo kale heesaha ayaga oo dhan la xameeya ugu badan laxanka. Ayaan xoogu salaamayaa kan ugu talagalay Muudi Xasan Faarax Xaajiga. Abwaan Cabdishakuur Allaah yahdiig aad baan salaamanaya Mustafa Habaabayo dee heesta ereyada Haldoor Xajiga lagu talagalay sameeyey intii laxanka ka qayb qaatayba aad iyo aad baan igu mahadcelinaa mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad waqtigiina aad noo horteen heestii Haldoor bayn barnaamij kusoo gabagabeyn markaasi Xajiga lagu talagalay. Sidaa waxaan dhiga tagnaa asalaamulaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sawi.